kulan qorshaysan oo habeenkii xalay ay isugu yimaadeen madax dhaqameedka aqooyahano dhalinyaro iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo horena xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Siiraanyo. Kulankan ayaa ka qabsoomay habeennimadii xalay ahaa mid ka mid ah hoteelada ka dhex binaysan gudaha magaalada Buurama. Intii kulankani uu socday waxaa looga wada xaajooday arrimaha ku saabsan saami qaybsiga iyo wada lahaanshaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwanayd ee halkaasi ka hadlay xalay toola ay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaasoo ay tahay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Awdal Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hoori oo maanta aan wax ka weydiinay sida uu arko kulankii xalay ka dhacay magaalada, lagagana wada hadlay arrimaha ku saabsan saami qaybsiga iyo wada lahaanshaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisiga muxaafidka ee kulmiye ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo kulankan iyo kuwa la midka ahba, sidoo kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkii xalay halkaa lagu soo gebagabeyn waxaa laga wada hadlay ama waxa lagu sheegay oo ahayd shir mujeedka ka mid ah qodobada ka mid ahaa inaan loo dhanayn amaanan loo sinayn ama si cadaalada loo qaybsan mar walba wixii ka soo baxa ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay noqotay wax dadka qaarna ay ku dheefaan oo ay ku macaashaan oo ay ku dhirgaan dadka qaarna ayna dee waxba ku hayn waddankoodii ama dalkoodii hooy. Marka waxay Soomaalidu ku mahmahdaa dee rag cadaalad waaye sida cawsha kaliya. Haddii la waayo cadaalad, annagu xisbigan ka mid ahayn, dadkii xukuumaddan soo dhisay baan ka mid ahayn. Dee waxaanu dadka ku kaambeen garaynaynu u sheegaynay oon had iyo habeen dadka u akhriyaynay in Soomaaliland tii shalay tu dhaanta aanu abuuri doono la samayn doono oo cadaalad cirif ilaa min cirif cadaalad la heli doono Soomaaliland. Hadday tahay saami qaybsiga ka hadlayaan beelaha darafyadu, hadday tahay beesha dhexe laftigeeda oo iyada laftigeeda ku kala dulman qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland in cadaalad aduu Soomaaliland beelaha oo dhani ay ka wada helaan ay qurankaas. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay shimurjeedkii xalay laga soo saaray haldoor ama maana guest house-ka xalay ka soo baxay waa inaad hoos weegtaa, waa inaad ummadda reer Awdal waxay tabanayaan intaasoo sano ay ka hadlayaan umar walba siyaasigood ka hadlayo, ganacsadahoodu ka hadlayo, bulshadu qaybeega kala duwan ay ka hadlayso. Madaxweynaha waxaan ku leenahay gobolkan waa laf dhabartii qaranka Soomaaliland, uma baahna markaa in loo abtiriyo ama in qabyaalo la geliyo ama in reer loo kala fadhiisiyo, dadkan uma baahnini. Waa in tabashada iyo shir murtiyeedkaasiisa loo dhaqan geliyo, waa in laga soo jawaabo, waa in ummadan la jiheeyo oo waxay rabaan dalkooga ay ku helaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay in baahi weyn xilligan ay ka jirto dalka Soomaaliland. Waa in dadka maalgashi loo sameeyo, waa in dhallinyarada la jiheeyo, waa in magaranaysaayey marka ummadda la kala mashquuliyo oo wax soo saar lagu mashquuliyo oo lagu mashquuliyo magaranaysaayey waxbarasho tayo leh la sameeyo. Iminka waxaad arkaysaa waxbarashada ka jirta qaranka Soomaaliland inay waxbarashadii hoos u dhacday baad arkaysaa, tayadii waxbarashee inay hoos u dhacday baad arkaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa inay wax soo saarkii ama mashaariicdii waddanka ka socday inay yaraadeen oo inay mashaariic badan jirin oo dhallinyaradii shaqo la'aan aad u ba'anay haysato oo mijiris kasta ama hotel kasta aad ugu tagayso intaasoo dhallinyaro fadhida. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu safar buu ku tagay iminka Jabuuti, safarka madaxweynuhu Jabuuti ku tagay aad baan soo dhaweynayna, waa meelo badan buu soo dhaweynayay, mashaariicda Jabuuti ka socoto dhan buu soo arkay. Marka madaxweyne waxaan ku leenahay inaad insha Allah noqoto sida madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abay Axmed in dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland loo sameeyo mashaariic ay ku mashquulaan, waa in horumar loo sameeyo, waa in ummadan nolol loo abuuro, nolol waa in loo abuuraa, waa in mashaariicda la dardar geliyaa, waa in deeqaha waxbarasho si saxa oo dheelitiran loo qaybsaa, waa in lagu kala baxaa dadku aqoontooda iyo buug iyo qalinkooda iyo qof wuxuu soo bartay yaa taayaan la odhanin. Si kastaba ahaatee, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Awdal waxay mucaarado adag ay kala kulmi doontaa bulshada gobolka Awdal, iyadoo lagu waday in maalmaha soo socda wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay soo gaadhaan gudaha magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal.
وعمران حسين آدن وررك مقبايا تلفزيون كعالمي جايستار تيفي بورما.